hal qof ayaa ku dhintay tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii rasaas la hubiyey dad sameynayay dibadbax siduu inoogu soo waramaya wariyaheeda Abshir Mandela. xilli maanta la filayay in magaalada baydhabo uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiweli sheekh axmed maxamed ayaa kumanaan shacab ah oo ay horkacyeen odayaasha dhaqanka aqoonyahano culmaauddiin dhallinyaro iyo haween waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada baydhabo isu soo baxan oo ahaa mid looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya islamarkaana lagu taageerayay maamulka lixda gobol ee koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa rasaas lagu soo riday dibadbaxyaasha waxaa ku dhintay oday ka mid ahaa dibadbaxyaasha sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hal ruux oo ka mid ahaa dadka dibadbaxyay ugu dambeyntii ayaa dibadbaxyaasha waxay isugu tageen xarunta ADC ee magaalada baydhabo waxaana halkaasi dadka kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka lixda gobol ee koonfur galbeed ee soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah hogaamiyaasha bulshada nabadeed iyo bulshadii koonfur galbeed ee lixda gobol baydhabo iyo abaabuli maylka abaabuli si nabadgelyo ah innis biladka laka mara oo laamuga lahaka mara dhibaato lanjeysan oo xarunto lahaka nagad iyo laka ballami iyagoo shacabigii dhagaagii laamuga dareera oo si nabadgelyo ah ka dareera iyo ciidamadii bilayska dharsho hagaladan bliisnimo lantixgeliyay bliisunana ehri iyo shacabiga jidka insurumen saldhiga bari saldhiga la erow oo isgooskaas xigaas shacabigii iyo xabad laha ka furi si toos iyo xabad lahan ka furi iyagoo dareyskii bliiskii in magaagii bliiskii la labasinyi meeli may ka dhimatay hal qof dhimatay afar qof dhaawac uu marka arrintaasa dhiidi sifool xumo ee ka dhiidi maddii shacabigii hanagadii iyagoo shacabiga hanagana xabadiina maddii hor walaago roogsati taliyihii saldhiga lamana dhaawac ka ciyin xabbaba qofka laakiridi lanka meeraa gadaashay likadili meera raash ani hay ani ababa la yiridi ee lanka baawuurkii meera raay baawuur laangurusale usbadadii calankii koonfur galbeed hanaynka hiridi maddii dhataana surumiyaana reed hanayn habadooy ee dhawaaqadaas meel raay dowlad federaalka iyo meel raayse iyo adduunkaba way arkaan inid shacabka dhammaashadiis dhaqaalana hanayn siyo haayo ciidamada booliska mashaarna hanaynka siyo haayo meel raayse dhawaaqadaas ini meel dhawaaqada meel raayse naniinka dhiibi wasiirkii oo dhiiga meel raayse dadka inu iska deedi dhaqaalana hanaynka si dowladda federaalka way codsadaane ini sugni buufido wakaanu ku samee sugan fadaana sugan ini buufiyo diyaarana diyaarada meera adduunka nin kuraysada dhaqaalaha isaga ma habantaa ninkidaasa mal halmarin ina buufidaan fadaan wakaan ku soo maleey salaam aleykum waxaan la yaabay shacab oo xaqooda u dira in maanta la xabadee wax adduunida ka dhacday ma ahayn aniga waxaan fariin u fala international communityga haddaad raalli ka tihiin koonfur galbeed shacabkeeda in la dhameeyo noo sheega waa iska waa tashanaynaa idinku waa mushkiladan international community waa mushkilad waxaan wada dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa inay bannaanka nagambata aysan na soo faragelinin shacabaa dhistay shacabaa dowlad dhistay asaana difaacayo xaqayna u leeyihiin maanta shacabka waxaa lagu tuuray xabad oo haween iyo odayaal ah haween iyo odayaal iyo dhallinyaro waa iyo culimaauddiinha maanta la xabadeeyey waxaa xabadeey niman booliis wato xabad keliya ma ahayn ciidan dhalaa xabadeeyey kor iyo hoosaa loo tiro hoosaa loogu dhi ilaahana mooti marka international community waxaan u sheegaa aan weydiinaa su-aasha aan weydiinaya waxay tahay ma shacabka in la dhameeyo idinkaa raalli ka ah. Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa hadal gaaban ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya mudane madoowe Nuno Maxamed. Sida isaga ogtiin umadu may dhisatay dowlad muddo la bilow nikroobiya dowlad dhisatay dowlad taaba galiya dhisati dowladdaasayto shaqeeya hayto golayaalsha waa hlon dhismadiiya wal dhammaystari baarlamaanka aan ka dambooyey haddii aragtay madaxdiisa doorradahaya dowladdii eeda hayti dhismadiiya dadaa korkooda
dawladdu ismada ay markii la korkooyay shacabkii may ka gelgeeday korkooykii la korkooyay dawladdii oo dhisadaan dawladda federaalka mayna si darro ahaa in nidaamkii dawliga ahaa dastuuriga ahay oo dawladdu la ka dhisina korkooyaan in haddana geeka dhiidi shacabkii cabadaw si dimuqraadiya ka cabadaw si dastuuriya ka cabadaw oo qolka iyo qoraalkaba dastuurka fasaxay si xornimo ah nabadgeli ah ka cabadaayaan oo jidka ka socdaan oo boorusha wadadaan oo dawladda taageerayaan oo cabasho jeediyaayaan dawladda federaalka iyo beesha caalamka in buliiskii ama ciidankii dawladda in shacabkii gumaadiyaa dheeri taas baan argaane marka walla ma suubsado karto maana nin dacwoodo karto walaa aada qabtana ma sheegado karto taas walaa koy doona walkaasi doona walaa argo doona afkana ku qoobadee xorna ma ihiidii ma hadalo karto wal ma sheegado karto ma banaan baxo karto taasayto sharciga caalamkana ma ogol sharciga qarankana ma ogol ummaduna ma ogolaadaasa Bashir Maxamed Nuur Mandela Royal TV Baydhabo.